waxaa deegaanada Soomaalida aad looga hadal hayaa daawo dabiici ah laguna farsameeyay dalka gudihiisa daawadaas oo waxtar weyn laga sheegtay daawada saliida mucjisada waa daawo dhireed iyo daawo diiniya oo wada socda taas oo gaartay badiba deegaanada Soomaalida ee geeska Afrika hadaba waxay tahay saliida mucjisada waxa inooga warameysa Marwa Afiifa oo ah maskaxda ka dambeysa daawadaasi oo aanu kula kulanay xarunta mudawaad ee magaalada Muqdisho saliidan waxaan u sameeyay sababta u soo saaray waxay ahayd hurdo la'aan aniga igu dhacday kadibna hurdo la'aantaas aan u caalwaayay dalka dibadiisa iyo gudihiisa waa maray kadib waxa dhacday in wax hurdadeedii saxda igu soo celiya aan waayo kadib aniga saar research dheer iyo baaritaan dheer aan galay kadib tijaabooyin aan isku dardaray waxyaabo saliidaha isu gageeyay waxa ka dhalatay saliidda mucjisada kadibna waxaan ku helay hurdadeedii dib u helay iyo waliba mid ma taqaana aa isiri yaraantaadii aan kuugu dambeysay marka guud ahaan hurdo la'aanteeda oo ka tahay iyo neerbaha iyo cudurrada maqaarka iyo timaha daati iyo caajiska iyo amraada ruuxiga waxaasay dhaba ka tahay Marwa Afiifa ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay tayada daawadan iyo sida loogu kalsoonaan karo waxtarkeeda ayadu waxa laga sameeyaa wax la dhaho essential oils waxa waaye yaani geedo la huuriyay kadib saliid laga dhaliyay marka asalkeedu waxa laga sameeyaa geedo la huuriyay oo saliid laga dhaliyay ka sameysan tahay adkaari quraanka ku akhrisanaya sida ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO 80% dadka dunida waxa ay isticmaalaan nooc ka mid ah noocyada daawo dhireedka dabiiciga ah si ay ula tacaalaan xanuunada kala duwan sidaasi si la mid ah dadka Soomaalidu waxa ay ku soo badanayaan isticmaalka daawooyinka dhirta dabiiciga ah iyadoona laga soo waaridayo dalal kala duwan waxaa xusid mudan inay muhiim tahay in dawladda iyo bulshada ay iska hubiyaan tayada daawooyinka dabiiciga ay isticmaalayaan kuwaasi oo haddii aanan dhakhtar iyo cid aqoon u leh u qorin ay keeni karto khatar caafimaad oo hor leh Bushra Cali Nadiir CBA Muqdisho واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا